Kun waa ardaygii lagu dhex dilay jaamacadda Camuud. Waxaa lagu wadaa in maanta la soo aaso. Ibrahim Cabdishakuur oo ahaa arday dhiganaya jaamacadda Camuud ee magaalada Borama oo xalay uu askari ku dhex dilay gudaha jaamacadda. Dhacdadan oo ay dadku aad iskula dhex marayaan ayaa la sheegay inay ka dambeysay kadib markii ardaygaasi isku dayay inuu helo telefoonkiisa gacanta oo uu jaamacadda ku soo dhex ilaaway. Mid ka mid ah askarta ilaalinaysa ayaa u diiday inuu jaamacadda galo kadib muran dhex maray ayaa sababay in askarigu rasaas ku furo ardaygaasi. Sidoo BBC uu sheegay, duqa magaalada Borama Maxamed Axmed Warsame toogasho ayaa ka dhacday iridii hore ee laga galo jaamacadda oo ku sugnaa askariga wax toogtay. Askariga oo ka tirsanaa booliska Soomaaliland ayaa la sheegay inuu hadda xiran yahay. Waxaa lala xiriirinayaa dilka Ibraahim. Waxaa baraha bulshada isla dhex marayay Ibraahim inuu xirnaa dhar u midab eg calanka Soomaaliya. Sidaas ayaa sababtay in la dilo. Balse Diriye Maxamuud Jaamaca oo ah madaxweyne ku-xigeenka xiriirka bulshada jaamacadda Camuud ee magaalada Borama ayaa sheegay inaysan jirin arrintaas, wuxuuna sheegay inay jirto xiisad kale oo ku saabsan in ardayga dugsiyada sare ee magaalada Borama qaarkood ay 26 Juun baraha bulshada soo dhigeen arday ku labisan calanka Soomaaliya iyagoo ku sheegay inay yihiin kuwa jaamacadda Camuud. Wuxuuna qiray inaysan wax xiriir ka dhexaynin dilka Ibraahim iyo arrinta calanka. Booliis badan ayaa magaalada la keenay marka xiisadda calanka ayaa jirtay gudaha jaamacadda, ayuu yiri. Siyaasad kale ma jirto aan ka ahayn inuu telefoon kusoo ilaawo jaamacadda, inuu xitaa Puntland kasoo jeedo cidna ma ogeyn. Ewaan galayaa iyo geli maysid unbaa la isku qabtay, ayuu yiri Diriye. Sidoo kale duqa magaalada Borama ayaa beeniya arrintaas. Xaqiiqda meesha jirta waa arday mobiil kusoo ilaaway jaamacadda, wax calan iyo hawshaasi quseeyay maba ahayn. Kum ahaa Ibraahim Cabdishakuur. Ibraahim Cabdishakuur oo ku jira da'da 20-aad wuxuu dhiganaya fasalka 2aad ee kuliyadda injineerinka ee jaamacadda Camuud isagoo baranaya cilmiga khayraadka biyaha. Shalay ayuu galay imtixaanka looga gudbo fasalkaasi. Wuxuu ahaa arday aad u dadaal badan oo doonaya inuu noqdo injineer markuu jaamacadda dhammeeyo. Cabdulqaadir Axmed Cabdi Jeelaani ay saaxiib dhow ahaayeen Ibraahim isla markaana gudoomiyaha ardayda fasalka u dhiganaya ardaygaasi ayaa sheegay in Ibraahim uu ahaa arday aad u dadaal badan oo ka dhex muuqday ardayda kale ee fasalka. Wuxuu ahaa qof ka dhex muuqda ardayda inta badan ee jaamacadda ayuu joogi jiray, wuxuuna ku hamin jiray inuu wax ka qabto baahiyaha biyaha ka jira ee dalka, ayuu yiri. Shalay ayaa isla galnay imtixaanka markii aan soo wada baxnay ayaan ku kala leexnay guryaheenna, ayuu yiri. Mar dambe ayuu telefoonka walaalkiisiga soo wacay, wuxuuna ii sheegay inuu telefoonka soo ilaaway, wuxuuna iga codsaday inaan waco dhiinka fasalka. Maqribkii ayaa la ii sheegay in xabadi ku dhacday oo isbitaalka ku jiro. Caadi ahaan marka imtixaanka la galayo telefoonada waxaa laga reebaa ardayda, waxaana dhacday in Ibraahim markii uu imtixaanka kasoo baxay uu soo hilmaamay telefoonkiisa, taasoo keentay inuu ku laabto oo u doonto mobeelka. Wuxuu ahaa qof aad u wanaagsan, bashaasha oo dad jecel, oo dadkuna jecel yihiin, aadna u furfuran, ayuu yiri Jeelaani oo ahaa saaxiibkii. Geerida Ibraahim ayaa gelgashay quluubta Soomaalida iyadoo ay dadka baraha bulshada soo wada dhigayeen sawiradiisa ay muuqda.